haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad yaal kusoo dhawaada canansid media fadlan haddii aan uga cusubtaa subscribe saaro gombeelka hore oo daawo wararkii ugu dambeeyey axmed madow iyo saciid dani oo meel ugu soo wada jeestay sidii madaxweyne farmaajo ee mar kale uusan usoo laabanayn islamarkaasina eeden xooggan u jeediyey kacdoonkii farmaajo ayaa bilow islamarkaasina maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo mucaaradka ugu waaweyn ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay iyadoona sanadkaani u harsan yahay madaxweyne farmaajo islamarkaasina la doonaya in lugaha looga dhego si uusan mar kale usoo laaban dalka si kastaba ahaatee warmurdiyeed daba socda ayaa kasoo baxay axmed madoob oo canaan xooggan u jeeday dowladda islamarkaasina farmaajo u diiday wax waliba oo waanwaana si kastaba ahaatee dani ayaa isna lugaha ku dhegan xaaladdu waa iminka madaxweyne farmaajo lugaha looga dhegan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobi oo weli kusugan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan khilaafka isaga iyo ka dhexeeya madaxda sarsare ee dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre axmed madoobe ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay iska diiday inay wadahadal la gasho maamulkiisa sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina gebi ahaanba ay doonayaan aysan doonaynin wax wadahadal ah sidoo kale wuxuu sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen in lasoo afjaro khilaafka muddada dheer ragaadiyay islamarkaasina mashaariicdii dalka iyo dadka islamarkaasina ree kismaayo ama ree jubbaland ay dowladda sii jirta islamarkaasina halkaasi cuno qabateen saartay si kastaba ha ahaatee khilaafkani aan ka baxno waa uu diiday si kastaba ahaatee waa inuu dagaal madaxweynaha jubbaland ayaa sidoo kale tilmaamay inuu isaga ka dalbaday guddoonka aqalka sare inuu la hadal siiyo madaxweyne farmaajo balse arrintaasi aysan dhicin uu madaxweyne farmaajo iska weynaysiiyey ugu dambeynta wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka aysan lugaha u hayn arrimo qabiil kuwa shaqsi iyo mid dowladeed balse la isku hayo keliya ku dhaqanka shuruucda u taala dalka qaranka ee soomaaliya waxay dad badan aada isu weydiinayaan inaan innagu dowladda federaalka kasoo horjeedno oo lugaha hayno qabiil ahaan lugaha ugama hayno ayuu yidhi shaqsi ahaan lugaha ugama hayno dowlad ahaan lugaha ugama hayno ee waxaan leenahay waxaan ku heshiinay aan ku dhaqanno waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare cabdixaanshi waxaana ku yidhi sharciga waa kana waxaan rabaa inaan qoortayda qaado oo madaxweynaha lugtiisa ku xiro wuxuu jawaab iigu soo celiyey waan waayey qoortaada meel aan ku xiro waa cabdixaanshi ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland axmed madoobe islamarkaasina dowladda si weyn ugu soo horjeedo aysan aqoonsanin khilaafkan uu saameeyey xiriirkii iyo wada shaqayntii labada dhinac ayaa kasoo bilowday doorashadii dib loogu doortay axmed madoobe oo ay ka hor imaadeen dowladda dhexe islamarkaasina si weyn loogu soo horjeestay si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa iminka isbahaysi ka dhacay boosaaso islamarkaasina shirarku isdabajooga halkaasi ka dhacay islamarkaasina dani uu eedaynaya axmed madoobe oo eedaynaya labadii ugu dhoweed ee ahayd koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa iminka ayagana cabasho ka ah dowladda dhexe islamarkaasina mashaariicdii intooda badan ay ka jeedisay iyo mashaariicdii ugu weyneed oo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay oo ra-iisul wasaare khayr joojiyey taasina caro weyn sii dhalas islamarkaasina xaaladdu ay tahay allow sahal amuuraha dhinaca kale dowlad afrikaan ah oo soomaaliya keentay ciidamadii sugi lahaa doorashada 2020 bilowga islamarkaasina si weyn halkaas u soconaya waa wadanka nigeria ayaa usoo dirtay magaalada muqdisho ciidamo boolis ah oo kamid noqon doono amisom kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta amniga doorashada gaarka islamarkaasina waa 130 askari nigeriyaan aad moodid midkiiba 3 mitir islamarkaasina xooggiisa haddii aad aragtid amalay kartid raggii ugu waaweynaa laga soo xulay nigeria islamarkaasina loogu talagalay in si gaar ah ay ammaanka u sugaan doorashooyinka si kastaba ha ahaatee halkaasi tababar xooggan lagu siinayo muqdisho ciidamada oo tiradooda gaaraya 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar la xiriira dhinaca amniga doorashooyinka waxaana dalka nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horreeyey oo tiradii ugu badnaay uu ku biiriyay ciidamada booliska amisom taas oo ah tiradii ugu badneed ee iminka joogta si kastaba ha ahaatee wadamada kale ayaa wax yar ay ka joogaan oo boolis ah laakiin ciidamada kale amisom waa ay ku jiraan 130 askari ee nigeria ayaa ka mid noqonaya booliiska gaarka ah ee doorashada is ilaali doona taliyaha guud ee ciidamada ka socda nigeria sheeshu axmed gani ayaa ugu mahad celiyey kooxda hogaanka sare ee booliska amisom abaabulka iyo tababarka ay qaateen oo ku sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah islamarkaasina loo baahan yahay taliyaha booliska ee howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliska agostina kaliya ayaa ku booriyey 130 askari oo dhowaan laga soo diray wadanka nigeria in ay u shaqeeyaan si hufan ugana qaataan waajibaadkoodii si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta amisom ayuu yidhi soomaaliya waxaa xilligani jooga ciidamo ka badan 20,000 oo ka tirsan booliiska amisom oo ka tirsan ciidamada amisom islamarkaasina booliiska ay yihiin 20,000 oo keliya
kuwaas oo ka kala socda wadamada Nigeria, Uganda, Ghana, Kenya, Zambia iyo dalal kale oo caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadani ayaa loogu talagalay inay si gaar ah u sugaan doorashada soo socota, ninkii iswaalana halkaasi ay doonayaan inay hawada sarmasiyaan. Dhinaca kale, warmurtiyeed iminka kasoo baxay dani iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madob ayaa si weyn u dhaliilay warmurtiyeed kasoo baxay goor dhaweed shirkii iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland. Shirkoodii intuu u dhaxeysay January 18-19 oo ku qabsamay magaalada Boosaaso ayaa la soo gabagabeeyey. Waxaa shirkani ugu qayb galay labada dhinac ee wufuud ka kala hogaaminaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madob oo maalmahan booqasho ku jooga magaalada Boosaaso. Markaas warmurtiyeed badan laga soo saaray, warmurtiyeedkaas oo afar bog ku saabsan ayaa inta ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya dhaliilo xoogan loogu jeediyey iyo gaar ahaan iskaashiga labada maamulka dhexeeyo. Si kastaba ha ahaatee, xiisadu way soo taraysaa. Warar xasaasi ayaa noo soo socdo. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Shabaab ah ayaa iminka la leeyahay in dagaalkii xal ka dhacay marka si weyn loogu jebiyey taliyaha lugta. Warbixin xasaasi ayaa soo socda daawada nala joog qaybaha dambe ee daawo. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa runta u sheegay ra-iisul wasaare Khayr islamarkaasina sheegay uu yiri waa khiyaano khayran. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo hogaamiyey xisbiga wadajir ayaa sheegay in marin habaabin iyo been ay tahay amarkii kasoo baxay ra-iisul wasaare Khayr oo uu sheegay inuu ku joojiyey mashaariicdii bankiga adduunka ee horumarinta Muqdisho Kismaayo Garweeye Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, Mr. CC Shakuur ayaa sheegay inuu qiyaano qaran sameeyey islamarkaasina dadkii uu ku matalay 4.5 islamarkaasina si weyn u qiyaanay oo lacagtii bankiga adduunka bixiyey ka marin habaabiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo bandhigay afar qodob oo caddayn u ah in xukuumadda ra-iisul wasaare Khayr aysan daacad ka ahayn tallaabadii ay qaaday looguna talagalay in lagu aamusiyo shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle oo lagu qadiyey mashaariicdii malaayiinta doolar ahayd. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka uu soo qoray ayaa sida tan u qorneyd: xukuumadda federaalka ayaa sheegtay in ay joojisay hirgelintii mashaariicda bankiga adduunka ku dhisayay kaabayaasha caasimada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin bankiga adduunkana boggiisa internetka ayuu 9kii Diseembar 2019 ku shaaciyey mashruuca iyo sida loo fulinayo. Wuxuu yiri hadalka kasoo yeeray xukuumadda ra-iisul wasaare Khayr waa mid marin habaabin ah. Dowlad ku dheel ah dan qaran mid aan danta Galmudug iyo Hirshabeelle ka turjumaynin, waxaana caddayn u ah wiri qodobada soo socota. Afar qodob ayuu siyaasiga u kala qaaday, islamarkaasina la yiri sida tan: Baydhabo, Banaadir, Garowe iyo Kismaayo waa magaalooyin Soomaaliyeed, wax eedna kuma lahan in Jowhar iyo Dhuusamareeb ay ka mid ahaan waayaan magaalooyinka mashaariicdani laga hirgelinayo. Eedda waxaa leh, ayuu yiri, dowladda federaalka Soomaaliya oo mashaariica maamulaysay waa mas-uuliyad darro. Oo yiri aqoon darri dhanka dowladnimada ah iyo aqoon la-aan guud in la yiraahdo mashruucii waa la joojiyey ee waxay ahayd in la sheego sababta Jowhar iyo Dhuusamareeb looga reebay mashaariicdani iyo in ay dowladda ballan qaado in ay ku soo darto mashaariicdani maadaama ay iyada maamulayso, islamarkaasina aysan la soo boodin, waa aan baajinay. Kastaba ha ahaatee, sababtii looga reebay ayaa waxay ay tahay, ayuu yiri, aqoon darro ama xaasinimo. Labo, dowladda federaalka ah bilow iyo dhammaad waa ay la socotaa ilaa shalay uu wasiirka maaliyadda saxiixay mashruucani, islamarkaasina dowladda way ogeyd. Soo garaadkeena lagu xadgudbi maayo maahan, ayuu yiri, in la yidhaahdo shalay ayuu ra-iisul wasaaruhu ka baraarugay in ay Jowhar iyo Dhuusamareeb ka maqan yihiin, mise dalka ayuu ka maqnaa, mise wuxuu ku biiray naadigii waxba kama ogi ee madaxweyne Farmaajo u hogaaminayay. Saddex, way caddahay oo yiri in hadalka xukuumadda loogu talagalay warbaahinta iyo in lagu moodo maalmaha ay doorashada Galmudug socoto, maadaama musharaxa dowladdu ay arrinkani dhaawacayso iyo ra-iisul wasaaraha oo Galmudug iyo Hirshabeelle qabiil ahaan 4.5 ku matalo, islamarkaasina nin halkaasi khiyaanadiisii lasoo bandhigay uu yahay. Haddii uu ra-iisul wasaaraha soo dhicinayo xaqa ka maqan labada maamul goboleed, waa Hirshabeelle iyo Galmudug waxay ahayd in uu soo dhiciyo isaga oo aan kuwa kale xaqooda duudsiinin, ayuuri. Afar, ficilka hoggaanka dowladdu wuxuu ka turjumayaa oo yiri inta la eg yahay aqoonta, fahamka iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin dowladnimada, dhinaca kale wuxuu muujinayaa sida ay uga maran yihiin damiir dadnimo iyo mas-uuliyad dowladnimo, maadaama ay olole siyaasadeed u isticmaalayaan mashaariicdii horumarineed oo ay dowladda ajnabi ahi ugu deeqday Soomaaliya
iyagoo kala irdhanaya ayuu yidhi shacabka soomaaliyeed waxay ilo lagu kalsoon yahay lagu kalsoonaan karo inuu xaqiijiyeen in bangiga adduunka uusan marnaba hakin doonin hirgelinta mashaariicda aysana jirin sabab lagu qancin karo oo sidaasi loo yeelo hawsha mashaariicdani ay xukuumadda soomaaliya bilow iyo dhammaad la socota wax dareen ahna aysan marnaba ka muujin ayuu yidhi si kastaba haatee siisi shakuur cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa dhulka ku jiiday ra-iisul wasaare khayr islamarkaasina afartaas qodob ka sheegay sikastaba ha ahaatee waxa uu yidhi foobo 4.5 ayuu ku matalaa labadaas maamul islamarkaasina miyuu jiifay mase waxa uu ku maqnaa ama waxa uu ka mid yahay tiimkii ahaa ma ogi oo madaxweyne farmaajo hogaaminayay si kastaba ha ahaatee naadigaasi ayuu ka mid yahay ayuu yidhi maadaama wasiiradiisii ay intaasi soo ansixiyeen waa wasiirka qorsheynta jamaal iyo ninka lagu magacaabo wasiirka maaliyadda master bayle sikastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa indhaha u kala furay ra-iisul wasaare khayre islamarkaasina guuxa iminka siyaasadeed ee ka taagan filla soomaaliya ayaa hawadaasi maraya maadaama arrintani ay aad ugu fashilmatay ay taagan tahay maxaa inoo geeyey haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka gelin jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi